walaalayaal waxa ka warqabtaan maalmahan dambe sidan horeba uga dhawaajinay inay jabhado shacabkeena ay sameysmeen arintaas oo kalifi karta amni darro weyn oo aanaynu ka soo waaqsan maadaama aanu nahay xildhibaano qaran oo dalkan iyo dadkiisa iyo diinta islaamkaba u dhaartay inaanu iska dhigno shaarashii siyaasiga ahaa ee aanu xubnayn hadday mid xisbi tahay iyo mid xukuumadeed haday tahayba xildhibaanada ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland ee kala ah Maxamed Khadar Daahir, Barkha Jaac Batuur, Axmed Muuse Jaamac, Qaasin Aadan Saleeman shirkoodan jaraa'id maanta Jimcaha ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliland ka taagan murankan sharciyo u dhaxeeya xisbiyada mucaaradka xukuumadda Soomaaliland go'aankii komishanka doorashooyinka Soomaaliland ku soo kala horaysiyeen doorashooyinkii muranku ka taagnaa ee ururada siyaasadda iyo madaxtooyada Soomaaliland jabhadahan isku biirsanaya burta gacan libaax waxayna xukuumadda Soomaaliland ugu baaqeen inay xal siyaasadeed la timaado isla markaana ay ku baaqjiso dagaal sokeeyo oo Soomaaliland ka dhaca kasta kale jabhadahan isku urursanaya burta gacan libaax waxay ugu baaqeen inay xal aan dagaal ahayn raadiyaan walaalayaal waxa ka warqabtaan maalmahan dambe sidan horeba uga dhawaajinay inay jabhado shacabkeena ay sameysmeen arintaas oo kalifi karta amni darro weyn oo aanaynu ka soo waaqsan sida awgeed waxaanu jeclaysanay maanta inaan shacabigeega la hadalno ugana baaqno baaq nabadeed saddex qodob baan u kala qaaday marka koowaad in nabada jabhada samaystay ee banaanka u baxay walaalayaal waxaan idinku wacyigelinayaa tabashada aad qabtaan aynu si nabad ku doono maadaama aanu nahay xildhibaano qaran oo dalkan iyo dadkiisa iyo diinta islaamkaba u dhaartay inaanu iska dhigno shaarashii siyaasiga ahaa ee aanu xubnayn hadday mid xisbi tahay iyo mid xukuumadeed haday tahayba inaanu qayb ka noqono xal u helidda mashaakilka siyaasiga ah ee dalku u horseedi karaya fawdo ay faraha kaga bixi karayso nabadgelyada dalku waxa Soomaaliland 2030 sano ay ku caalamaaraysay in afka laga wada hadlo oo laysa socod la istoosiyo laakiin ayna xabaddu afka ka bixin waxay dhibaatay dhiilo ku tahay hooyada milicda fadhida waxay dhibaato ku tahay khilaafyada jira iyo dhiilooyinka soo kordhaya aabaha suuqa ka xamaalanaya cidda rajada laga sugayso dalka maanta ningirboodkiisina waa inteeda xaggan fadhida iyo inta la aragtida doorka aanu leenahay waxa weeyaan doorkiisu soo dhaweynta iyo xalinta wax kasta oo laysku hayaba waxaanu ilaahay ka baryaynaa inaanu noqono diranayaal dadkii doortay dalkooda si fiican ugu shaqeeya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland cid dalka kaagama sarreysa madaxweyne inaad talada dhulka dhigto oo aad dadkaaga la tashato mucaarad iyo muxaafid baada u madaxweynaha adigu aad dadka la tashato maanta diyaar waxaan u nahay haddaan nahay xildhibaanadan isxilqaamay ee doonaya inay ka shaqeeyaan arrinta nabadgelyo iyo amni darrada ka soo cusboonaatay dalkeenna inaan waxa weeye si kasta oo xaaladda looga wada tashanayo dhulka loo dhigayo aanu kala shaqeyno xabadda ha la joojiyo tiilas caanooda shalay sida yar ku bilaabantay baynu aragnaa maanta meesha ay gashay ma doonayno xabad kale oo culays kale iyo burbur kale keentaahi inay dalka ka dhacdo sidii kuwii hore iyo khilaafaadkii aragti kala duwanaanshihi loo xalliyey ee aynu u xalisanaynay arrimaheenna shuruucdeenna iyo isu tanaasul aynu isula soo noqonanay iyo isqancin ayaynu tana ku dhammaynaynaa idamka alle annagoo aanan dan ka lahayn khaasa ee dan qarannimo kale warsame Siciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin download iyo upload aan xal lahayn
daawashada ciyaaraha taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada haddaba macmiil soo gasho fiber optic-ka Somtel Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeena uguna qiimaha jaban galinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba adeeg casriga ah suuqgeyn maxaa ka taqaana suuqgeyn adeeg suuqgeyn ka iibso wax kasto aad rabto ku iibi badeecadaada ka adeego adeeg suuqgeyn waa suuq furan waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Goals App haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Store ama App Store-ka mobilkaaga Goals App